السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كرانتي هبوني دلهانتين با أخيارتها ودا نقدا ونه إساي وامنتي أنه قبرتين وروحي نقصو قاري ديغانا دا سومالي دو دكتو إيا عالم كينتي سكلي وركو واحا ودي كيمونا يا حرونتا تلفيشا كيستار وكل إياهي مقالة ده هرقيسة وحانا يدلسو حسين دونا هدي ربيد مو أنيقو حمسة جام حسين حمسة هو قدوبة دا دوركي كود داون دون تانا داوضي الوحا كاميدا madaxweynaha Soomaaliland ayaa xilka qaadis iyo xal magacaabis ku sameeyay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xukuumadiisa waxa saaka shaqo joojis sameeyay qaar ka mid ah basaska u kala baxa xaafadaha magaalada Hargeysa salaad darrootota ayaa saaka lagu tugay gudahaanba gobolada iyo degmooyinka dalka Soomaaliland telefishanka Starna waxa uu warbixin ka diyaariyay xaaladda kaloomaysatada lagu haya Ilhan Umar oo ah xildhibaan ka tirsan aqalka Kongreeska ee dalka Mareykanka ayaa waxay sheegtay in aanay aamusi doonin kadib markii ay dhaleeceen kala kulantay madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump akhyaarta wada naga daawanaysay kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoona war waxay naga soo gaaray deegaanada Soomaalidu dubto iyo caalamka intiisa kale qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan intaan ugu gudagirin ku soo dhawaada qadar xayeysiisa